wasaaradda isboortiga runtii mandatekeedu ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga runtii isla markaasna ay hoosyimaadaan xiriirada isboortiga. Runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqeyno isla markaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqeyno. Agaasimiyaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaar ay u tahay, laakiin cillad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka sameyn arrimaha isboortiga. Taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay tahay. Horumarka hadda la gaaray waxaa si gaar ah u leh mudnaanteeda iska leh xiriirada isboortiga iska leh. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin. Qeyr Allaha siiyo wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyay isagoo runtii dhagax dhigay garoonka Baydhabo isla markaasna gaalkacyo dhagax dhigay. Isla markaasna hadda garoonka tuulada ciyaaraha aad u jeedaan horumarka ka muuqdo oo maanta dib u soo kabanayso xukuumadda ayaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyay. Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga wasiirka ugu horreeyay waxay gacan qabatay agaasimiyaashii iyo aniga wasiir kuxeenka ah waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka sameyno isboortiga aan ka sameyno, taasoo ah mid aan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqeysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, kharashaadkii loogu talagalay isboortiga in lagu horumariyo. Muddo 3 sano ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynayo $1 looguma talagalin isboortiga. Qaranka xulka qaranka markuu baxayo xataa tikirada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Qorshahaas xukuumadda diyaar ay u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waayo wasiirka ay fulin waayo. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa dhalinyarada isboortiga jecel iyo dhalinyarada kaleba in 3 sano ay noqotay wasaaradda waa diyaar, dad aqoon yahana waa joogaan, laakiin barbaleemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda iyadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa isla markaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhalinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa annaga dhalinyaro ahaan diyaaran nahay mar walba isboortigu waa socda, dadku waa jecel yihiin, dhiiggooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeya, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keenay lama keenin. Sidaa daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horreeya ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha la yiraahdo libaax laba ma aha, qaranka lagu baabi'iyo oo musuqmaasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo taas mid aan aqbali karna ma aha. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday ma aha in isboortiga dhalinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annaga xildhibaana xildhibaan baan nahay, golaha shacabkan ka tirsanahay, ma fiirsan karo barbaleemka dhalinyaradu haysto, ma fiirsan karo horumar la'aanta isboortiga ka jiro. Waajibaadka laga rabay wasaaradda diyaar baan u nahay, laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay, habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo, waxaan loogu talagalay in laga shaqeeyo ay ka shaqeysaa. Sidaas daraaddeed ma ceshan karna dareenkeenni, waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno inaan la marhababinin shacabka iyo dhalinyarada, madaxdana lagu qaldin xafladaan jirin. Wasaaraddan qorsheheeda 3 sano ugu dambeysay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah in xaflad keliya la qabto oo 15 May maalinta dhalinyarada la qabto, ballanqaadyo been la sameeyo aan wasaaraddu waxba aysan qabanin. Wasiirka ugu horreeya annaga mar walba waxaan dhex taagnaa dhalinyaradii, laakiin ciddii hoosheesna la fahmi lahayd oo la qaban lahayd ayaa naga hurdaysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, madaxweyne, qof dhalinyaro ah oo wasaaraddan ka bixi kara 75% bulshadan waa dhalinyaro, waxay u baahan tahay horumar ay u baahan tahay dhinac walba ah. Haddii nabad la helo ayaa horumarka isboortigu oo nabad ayuu ku dhisan yahay. Dowladdu wax badan ku guuleysatay, garoomadii dhisaysaa, deynti qaranka dalka waa laga cafinayaa, wax badan ay xukuumadda qabanaysaa. Laakiin arrimaha dhalinyarada waxaan aaminsanahay wasaaruhu waa diyaar mar walba qabtaa, laakiin wasiirku ka jiifaa. Marka anoo runtii aan runtii dhowr jeer ahayd inaan runtii aan hortiina soo istaago runtii idiin sheego, madaxdii waa u gudbiyey, laakiin waxaan runtii maanta aan diyaar u ahay inaan shacabka u sheego in wasaaraddu mandatekeedu waa horumarinta isboortigu ay ka gaabisay, wasiirku ka gaabiyey, laakiin annagu waan diyaar u nahay. Marka ra'iisul wasaare waxaan uga mahadcelinaynaa inuu isagu isxilqaamay wax badan qabtay, laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaare in lagu ammaano oo xasaanad iyo xildhibaanimo lagugu ammaano oo golahaaga laga tirsanaado. 75% dhalinyaradana ay yihiin dhalinyaro shaqo la'aan ah, horumar isboorti u baahan. Marka ma codka 75% ayaa dooranaysa mise qofka xildhibaanka kaliya ku codeynaya? Marka ani waxaan aaminsanahay in runtii ay tahay wax qalad ah, wasaaradda horumarka badan oo la samayn kari lama samaynin. Marka waxaan rabaa maadaama waqtigu runtii iskurayo, waxaan tala ku soo jeedinayaa in dhalinyarada laga fikiro 75% si dalkan horumar u gaaro.